kulan ayay shan qaar ka mid ah abwanada kooxda barar ugaya ay kaga hadleen xaaladda guud gobolada sool sanaag yacayn, iyagoona sidoo kale sheegay inay u kuurgaleen xogogaal noqoshada xaaladda siyaasadeed ee deegaanada, waxayna sheegeen inay soo bandhigi doonaan xog ay ururiyeen taas oo ay ku saabsan bal sida ay ku jirto masiirka ummadda. Abwanceel ayoo ah gudoomiyaha kooxdan ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey kulankaasi. Waa abwaanadii iyo jilayaashii gobolada sool iyo sanaag yacayn kasoo jeeday iyo degmooyinkooda. Waxaanu sidaad ogtihiinba dadka qaarkood ogyihiin ama la socdeen in dhoweedba waxaanu ku guda jirnay muddo 17 cashaar nagu qaadatay sidii aanu u soo gudbin lahayn xogta rasmiga ah ee ka jirta deegaamadan. Annagoo abwaan ahaan iyo halabuur ahaan iskayaga isu muxilqaanay hawshaan, haddii la kuro yahay madaxa saaranay waqti iyo fikir iyo kharashba gelinay si aanu dadkayaga meelaha kale fogfog jooga aan ugu gudbino xogta rasmiga ah ee deegaamadan ka jirta. Insha allah waa ku guda jirnaa. Waxaanu hadda kusoo noqonnay maanta magaalada Lascaanood kadib markaanu ka nimi gobolka Cayn ee Buuhoodle iyo degmooyinkiisa qaar ka mid aanu tagnay. Waxaanu la kulmaynay dad kala duwan, dad waaye araga, dad waxyaabo badan cilmi leh, dad haddii ilaahay ku rooyay geed joog iyo golo joog. Intaba waanu is arkaynay, weli waanu ku guda jirnaa hawshii. Waxaa jira dad macnaha na soo wacayo yiri war barnaamijkii filinkii miyaad qarsateen, war maxaad u soo bandhigi weydeen. Waxaan leenahay hanaga degdegina, hanaga hordhicina, waa idiin soo wadnaa. Waxaan rabnaa waxaan ku kalsoonnahay oo hufan oo tafatiran inaan idiin soo gudbino. Dee ninka reerka u weyn baa haddii ilaahay ku roon yahay inta badan reerka u sahan tago oo marka dee reerka uu guurayo. Ninka reerka u weyna dee haddana waxay ila tahay waa ninka halabuurka ah. Waa idinku sahan tagnay, reerka waa idinku sahan tagnay, bal meesha lagu furayo haddii ilaahay ku roon yahay iyo maaragtay sida u fiican, ma sidii horaa u fiican, ma markii maamuladii hore ka tilnayeen baa fiican, ma haddeeraa fiican, ma si soo socotaa fiican. Haddii ilaahay xogahaasoo dhan annagoonan cidna ka gabanin, cidna u doofadhiisanin, cidna ka baqayn ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Insha allahu tacaala waa ku guda jirnaa muuqaal iyadoo ah ballaadhan iyo barnaamijyo iyadoo laga sameeyey. Haddii ilaahaydmo ayaan soo wadnaa idin soo gudbinaynaa. Dee waxaan leenahay hanaga hordhicina. Intaasi kadib qaar ka mid a xubnaha kooxdan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay iyagoona sheegay inay soo bandhigi doonaan muuqaallo xambaarsan masiirka goboladani. Sideedaba waxaan ku hadalaa dee afka shacabka. Markaan afka shacabka ku hadalo annagu wixii dhaliila ah ee markaa jira hadday maamul gasho, hadday ciddi kastoo ay gasho, dee meel kastoo ay gasho, waan ka hadalaa shacabka laftiisa wuxuu dhaliil leeyahay waan sheegnaa. Maxay atoy waxaan hadi tole diyaarinanaa haddii ilaahay qadarkeeda leeyahay, bal barnaamij aan kaga hadlayno wacyiga jira iyo xaaladaha lagu jiro iyo maxay atoy barbalinada jira. Marka waxbaa hanaga degdegina waan soo wadnaa jawaabo fiican. bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu haddaan nahay jilayaasha gobolka sool iyo weliba kooxda annaan nahay sigaad miiliya iyo baraarug, waxaan sameynay muuqaal dahsoon. Muuqaalkaas oo aan kaga hadlayno xaaladda deegaanada sool iyo sanaag iyo cayn, xaaladaas oo runtii aan u kuurgalay. Waxaan leenahay muuqaalku weeraran yahay meesha lagu furo gobolada sool iyo sanaag iyo cayn, ma sidii horaa u fiicnayd, ma sidan baa u fiican, mise sida soo socota. Muuqaalka ayaa kaga bogan doontaan insha allah. Muuqaalada saxda ah ee xogta saxda ay ku jirtana insha allah dhawaan baa soo saari doonaa annagoo isku duuban si guud iyo si gaarba abwaanada, qorayaasha iyo jilayaashaba. bismillahi raxmaan raxiim. Dee kolley hadalku isaga isu badana intiisii muhiimka ahayd abwaanka iyo jilayaasha idin yidhi. Sidaa idin sheegayna kolley labada kooxoodba waxay diyaar u yihiin iyo weliba dee dhammaan abwaaninta inta kale gobolka labada saddexa gobol ku suganiba inay idin soo gudbiyaan xaaladda saxda ee marxaladda dhabta ee shacabka iyo maamuladuba ay ku sugan yihiin. Sida runtiiyana dee dadka u wacan aanu jeclaan lahayn inaad nala qaadata waanu soo wadnaayo markaanu idiin soo bandhigno. Dee hanaga hor imanina idinkuna na taageeraan idin leenahay. Mowlid Cali, Star TV, Lascaanood.